midoga <midduch> afrika ayaa bayaankasoosaaray xaladaiaaeedeedalaaar aan laafkaacfrancisco mandeera oo ah wakiilka gaarka ee midooga afrika u qaabilsan soomaaliya ayaa bayaan uu kasoo saaray khilaafka ka taagan baarlamaanka golaha shacabka ee dowlada federaalk soomaaliya ku sheegay in golaha shacabka uu u, -u qaybsamay laba kooxood oo iska soo horjeeda islamar tasi keentay in ciidamada amisom oo la shaqeynaya ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ay soo farageliyaan isabqabsiga siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday baarlamaanka golaha shacabka si loo xaliyo khilaafkaasi mandera ayaa sidoo kale mandera ayaa sidoo kale intaasi ku daray in guddiga midooda afrika iyo amisom ay ixtiraamayaan madax bannaanida shacabka soomaaliyeed islamarkaana ay kalsooni buuxda ku qabaan in madaxda dalka ay xalin karaan in madaxda dalka ay xalin karaan caqabadaha uu wajahayo dalka oo ayna ku jiraan khilaaf siyaasadeedka hadda ka taagan golaha shacabka sida aad ka warqabtaan waxa aynu wajahaynaa caqabado siyaasadeed oo adag baarlamanka aqalka hoose oo sidoo kale loo yaqaano golaha shacabka ayaa waxay u qaybsameen laba garab oo iska soo horjeeda tani ayaa keentay in ciidamada amisom oo taageeraya ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay soo farageliyaan khilaafkaka taagan baarlamaanka waxay hogaamiyaasha ugu sareeya ee addis abaaba jooga يسوف فرن إننا إن, إن أميسم أي أهل سارنتهاي لشقينت إذا ماذا أمنجا سجدة أمنجا هي أذاها قرنك أو بعلمان ككثيرو أميسم وح أي كلونيب بحدك وقبته إن ما راحت الضلك أي حالين كران قلاف كودا <applause> سيدوكلا وكيلك أي أنت سير رعيه إن إذا ماذا أميسم أي سنويرينين شعبك الصوماليات يسيدوكلا بعلمانك. qaabka ay tahay in ay howshooda u qabsadaan islamarkaana aysan ciidamada amisom la wareegi doonin gacan kuhaynta golaha shacabka ilaa ay hay-adaha awooda u leh ee dowlada federaalk soomaaliya ay soo codsadaan amisom ogolaasho uma lahan in shacabka soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka u yeeriso qaabka ay tahay in ay howshooda u qabsadaansiaasareed lama wareegi doono gacan ku haynta golaha shacabka ilaa hay-adaha awoodda u leh ee dowladda federaalka soomaaliya ay soo codsadaan in ay amisom la wareegto maxamed ibraahim bulbul sb c t v muqiso